عن إيه صاحب أنا شوتيا halkan iska ilaaliya xadhig u dheer iyo soo boodi kara إيجيا أنا مصبوديني خلاص بايد ورا بايد يو أغير ورا بايد كني جنبه إن أدبا أدوار كان خالد سعد يجور بحصو يكاله يمكن سوي استاك إن libaaxan waxa uu ka mid yahay labada libaax ee maanta ka baxsaday beerta libaaxyada mid ka mid ah weey kani oo labadii libaax kii la soo qabtay weey ninkan hadda ila jooga ayaa ah ninkii isagu libaaxan kala soo xiray haddana waa wadul fadhiya sida arkaysaan bal nooga warbixi sidee u baxsadeen horta libaaxyada waxa la siiyaa galinka dambe unta la siiyaa waqti roobaadna way hay way waqtiga roobkana way iska dhaqdhaqaaq badan inuu xarakaad bay sameeyaan way marka inanka si yaro kadisa ayay u dhaafeen una jiideen marka waxay ahaayeen 7 libaax inta kale uu safe gareeyay uu isku dayay inuu albaabka xidho way laakiin laba libaax ba dhaafay labadii libaax ee dhaafay mid uu baxsaday oo uu tagay way marka kan waxaan ku soo dhex gaarnay beerta markuu soo dhex socday sidaad arkaysaan ba silsilad baan ku xidhnaa uu xidhan yahay aadiyad silsiladu geedkana ku xidhan tahay way isaga qoortiisana waan ku xidhnay halkii aan ku qabanaan ku xidhnay marka waxaan doonaynaa hadhow toole inaanu xarayno marka caagtu go'do sanqadhu naga go'do bahalkan uu sanqad neceb yahay sanqadha uu ka xanaaqaa ka kalena isagana waay xabad baa ku dhacday uu dhaawacan yahay marka ka dhaawacan isaga dhiig badan baa ka dhacay uma malaynayno inuu nool yahay laakiin meesha uu ku jiro ciidan baa ka wareegsan annaguna heegan baan ugu jirnaa sidaan gacanta ugu soo dhigi lahayn dadka uu waxyeelay haddaad adigu mar kale noogu celiso maxaad haysaan tirada rasmiga waa gabadha uu dhaawacay markii la toogtay inankii soo dhaafay iyo inankii uu jiiray oo markaa libaaxyada gacanta ku hayay isagu aad iyo aad waxna ma qabo nabarna ma qabo waanu joogaa inantana sida wada aragteen ba dhakhtarkay taallaa mahadsanid aad baad u mahadsan laakiin dadka waxaa leenahay badan oo iyagu muuqaalo kala duwan arkayay waxay ku rumaysan doonaan in libaaxyada mid ka mid ah maqan yahay oo iska ilaaliyaan halka kii labaadna uu halkaasi ku xidhayay aad baad u mahadsan tahay sax waa gabadha qabtay laga xabada lagu riday markii la gooyay iyo inankii ka furay albaabka oo ay jiireen ay ku tunteen waana wax dhaawac kale ma gaarsiin laakiin way ku joogjoogsadeen markii albaabka ka meel laydinku sheegay oo la leeyahay hadda uu jooga amba raadkiisii waanu qaadnay markaa meel yaro keeno halkan oo garamaya halkaasaan filanay ku jiro markaa dhinacana dooxaa ka xiga dhinacana ciidankaa ku wareegsan haweenka waa uu ka baryahay sugan weli dadka xaafadda kuma baraarugsana sidaan markaa intaa soo dhex soconay aan arkaynin xaafadaha waa la iska wada hor fadhiya arrintaa booliiska iyo fariinta sida u gaarsiisay waxa weeye waa la gaarsiiyey waana la hadlay maayfariinkuna wuu ka hadlay fariinkuna wuu ka hadlay marka waxa weeye dadka aad baa loogu dii waxay lahaa bixina guryaha ku jira inta muxuu ahay baalka inta lagu soo dhigayo kii kale sidii la qabtana wuu joogaa kan fadhiya midaba ka dhalan doontaa intii kale iska jooga bismillahi raxmaani raxiim libaaxyada baxsada waa laba marka mid waa la hayaa mid waa maqlan waxaa runtii keentay ku yaro horumaha oo libaaxa ayaa furay libaaxa dabadeedna soo hilibsiinaya lagu galay roob baa da-ayey baasaxadiisa roobka markuu da-ayo uu cayaaraa uu joojoogaa magaalka ninka awal buu furi jiray uu geli jiray dabeedna roobkii oo soo dhexaya ayuu dowladda usoo markaasuu wuxuu ku dhacay way dhaafeen markaa waqtigaa furkaabay ahayd meesha waa la ilaaliyaado waa lagu ilaaliyaa marka iyadoo dad kale maqan afarkii 3 nambar kusoo bixinayaan laba kale marka hore 3 waa ahayd dabeedna markuu meel dhex marayo gabadhi way ka guuyeen wana xabadii ku guuyeen way dhaawaceen meel wuxuu galay muxuu ahay kalinaoo jaqaa ciidanka qaranka booliisku way soo gudbiyeen iyo calaamada iyo fara badan oo si wanaagsan loo shaqeeyey markaa waan baanay habeenimo noqotay
وهي ماشي كعب بقى هي إن شاء الله صبح أما يسوي لها وعمل إن شاء الله مركا تذكر مشي لنا وأنا صوت كل يوم حافظة ويسكت عليها يوم هذا بعد كتير إن شاء الله هو واللي بحق فاطمية هو صعب سكنين اللي بحني فكان حلال والله سوان الشيء اللي بحيده أروح ويا كوي قتل ويا أخوه كبير وكورونا فايروس بسود جاي موسكو يقال كينيا أنا هو اللي تنزانيا وأنت صوت عندي قالوا لك الأحمرية هي هاي صوت وين مكان دول جرينا بيمريا تاكل وقارنا وحكوا أيوة وين هاي يعني بكير نمشي بنقول بيا بجرال marka waxa weeyaan muuqaalo lagu qurxiyo weeyaan oo lagu lalay lagu bambuunayo laakiin ma aha علي محمد عبد واحد دوني هنا سيداي وبدك كلو اسكو جوغريو هذا كاله ابقى مين كمي كاله habaqani walaal كاله كاله